ra-iisul wasaare Rabla ayaa maanta kormeeray xarunta ay ku shaqeyn doonaan golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhismihiisa heer gabagaba ah marayo. Dhismaha waa xaruntii xisbiga ee ku taalay degmada Warta Nabadda ayaa waxaa muddo sanadaha ka socday dhismo iyo ballaarin. Wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii ay maalgelisay dowladda Qatar ee xukuumaddii hore ay ugu deeqday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo ra-iisul wasaaraha ku welinayay kormeerka ayaa ka warbixiyay halka ay wax marayaan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مانتا رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن محمد حسين روبلي وحا وكرمير كتغي حرنت عصب حكومة فدرالك جمهورية الصومالية كوشا غيدو هلقا نقول فيسكا رئيس وزراء حكومة كوشا غيدو انتا دي إلهي ويرادو مشروع عن ومشروع وين وهير قبقباء كدو ra-iisul waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha deegaanka ra-iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda masaajidka weyn oo halkan laga dhisay runtii waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala mashruucan inuu si dhaqsi ah u dhammaado halkan oo ku taala bartamaha magaalada muqdisho oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana ay noqoto meel xukuumadda soomaaliyeed ay ku shaqayso taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeega dadweynaha intaba iqraa axmed xasan wararka muuqaal baahiya s b t v muqdisho